daawadayaal kusoo dhawaada caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro mobaylka hore wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta dhex maray madaxweyne farmaajo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xisbiga madasha qaran ayaa waxaa kusoo dhammaaday guulo islamarkaasina lays afgartay hase yeeshee saacan laga bilaabana ay wada shaqayn doonaan danta dalkani ay ka wada shaqayn doonaan hase yeeshee shir jaraa'idkii iyo wixii lagu heshiiyey ayaa daawadayaal war saxaafadeedkii idiin soo bandhigaya haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro mobaylka hore iyadoo maanta markii ugu horreysay ay kulan wada tashi ah isku soo hor fadhiisteen madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya ee maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen ay kaga hadleen kulankaasi xubnaha madasha xisbiyada qaran islamarkaasina lagu casumay filla soomaaliya qada kadib iyo salaan kadib ayaa waxa ay gudagaleen qodobadii xasaasiga ahay oo maalmahanba la shaacinayay hase yeeshee fod ayaa laysdaray qaarna way isku aqbaleen inkastoo ay sidii la rabay oo u dhacay kulanka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka warbixiyey kulankii ay maanta madaxdooyada kula qaateen madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay ugu hadleen arrimo dhowr ah oo uu ka xusay nooca ay noqonayso doorashada 2021-2021 dalka ka dhacayso xalinta khilaafaadka hareeyey siyaasadda dalka amniga iyo guud dalka horumarinta gobolka banaadir iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay dagaalka ay iskula juraan maamul goboleedyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in la isla afgartay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan la siyaasadeynin amniga in ciidamada ay hay-adaha amniga ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda dalka haddii uu dhaco qalad farsamo inaan la siyaasadeynin gobolka banaadir iyo dadka ku nool in wax laga bedelo xaaladaha ay hadda ku jiraan sida in la helo matalaad dhab ah oo la qurxiyo iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha isagoo sheegay in farmaajo uu ka aqbalay arrintaasi wixii farsamo ahna ay isaga u taallo oo gadaal ka habeyn doona ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay jawiga waxa uu ahaa jawi aad u degan islamarkaasina wax khilaaf ah uusan dhicin ayuu yidhi jawiga wadahadalkaasi noogu bilowday wuu fiicnaay waxaana isleeyahay wadahadalada kale ee soo socda way ka sii fiicnaan doonaan waxyaabihii ugu habboonaa oo dadka ay u dhaga taaganayeen waxay ahayd arrimaha doorashooyinka ka hadalka arrintaasi wakhti badan ayaan gelinay waxaana isla soo fahannay in dalkani ay doorasho ka dhacayso wakhtigeeda wax kororsi ahna aysan jirin doonin iyadoo doorashada ay ka wada qayb geli doonaan dhammaan hay-adaha dastuuriga ah wixii aan isla garanay dad farsamo ayaa loo magacaabi doonaa oo loo soo xil saari doonaa si ay u dhaqan geliyaan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo warbaahinta kulankaasi u faahfaahiyey iyo war saxaafadeedka halkaasi ka dhiibay hadalkiisa ayuu sii raaciyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud gabagabadii waxaa isla garanay oo isla meel dhignay in dalka uu dagaal xasan sheekh maxamuud oo yidhi waxaan isla meel dhignay in dalka uu dagaal ku jiro oo loo midooba dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab shacab iyo siyaasi waa inaan midownaa dagaalka aan kula jirno dhammaanteen ayuu cadow nagu yahay al-shabaab dalka laga xoreeyo sida ugu dhaqsiyaha badan waan isgarannay ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud hase yeeshee waa inaan meel ugu soo wada jeesanaa cadowga ummadda soomaaliyeed oo ku sheegay al-shabaab inay tahay islamarkaasina aan dalka gebi ahaanba ka saarno ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba qodobadii dhankaasi haddii aan u leexano qodobada inta ugu muhiimsan sidoo kale qodobka koowaad waxaa la yidhi ama haddii aan ka dhignaba qodobada ugu dambeeya madaxweyne farmaajo wuxuu garwaaqsaday ama raaligelin ka bixiyey is-hortaagii madaxweynihii hore ee dalka lagu sameeyey islamarkaasina laba ayay ahayd waa markii kismaayo iyo markii ay beledweyne u socdeen hase yeeshee madaxweyne farmaajo oo raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaasi islamarkaasina ay ku qanceen xisbiga madasha qaran uu hogaamiyo madaxweyne shariif sheekh axmed qodobka labaad ayaa ahaa doorashooyinkii hay-adaha dastuuriga oo dhan xalkooda laga gaaro in la ilaaliyo dastuurka xuquuqda aadnimaha ee soomaaliya in hay-adaha amniga loo adeegsan siyaasadda in la dagaalanka argagixisada meel lagu soo wada jeesto halkaasi lagu xasuuqa dhammaantood ayay sheegeen hase yeeshee wixii waro kusoo kordho ama oo maaragtay la sheego in
arintani ay sii socoto ama kulamada dambe ay yeelan doonaan dib ayaa ka daawo doontaan. Subscribe saarkan beelka furo oo daa wararka ugu dambeeya wax xiiso leh. Hadii aan u jaleecno maamulka Soomaaliland oo gabdho iyo wiilal tababar aad u xoogan siinayo, waa gabdho dhalinyaro ah iyo wiilal, madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta deegaanka darar weyne ee duleedka Hargeysa ka daahfuray mashruuc ballaaran oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay oo loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan iyo wiilal gabdho ah jaamiciyiin ah, kuwaas oo iminka meesha ku sugan. Munaasabada lagu daahfurayay tababarkan oo ka dhacday kulliyadda tababarka ee saraakiisha ee Cabdillaahi Askar ayaa waxaa madaxweynaha kala qaybgalay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska militariga badda iyo asluubta wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga, waxaana laga jeediyay hadallo lagu dhiirigelinayo saraakiisha da'da yar ee jaamiciinta ah ee la filayo inay halkaasi kasoo aflaxaan oo qaybo ka mid ah yihiin ardaydii dhowaan ka baxday barnaamijka shaqo qaran ee dhinaca ciidamada u badnayd, ayaa lagu yiri. Qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca tababarka u qaabilsan ciidamada iyo saraakiisha madaxda ka ah kulliyadda tababarka oo halkaasi ku hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka iyo hoggaan ahaan ee u galeen inay dalka laga hirgeliyo mashruuc lagu carbinayo da'yarta jaamacadaha kasoo baxday ee loo carbinayo saraakiilnimada, waxaana ay shaaciyeen inay diyaariyeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada ee dhallinyaradaasi u baahan yihiin iyo macallimiintii laylin lahaa saraakiisha da'da yar ee jaamacadaha kasoo bixiyay si ay mustaqbalka u hogaamiyaan, ayaa lagu yiri. Gabdho aad u yaryar oo aadna u jaamacadaha wax u soo bartay dhallinyaro ayaa iminka tababarka loo furayaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliland sarreeya Gaashaanle Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu horreyn madaxweynaha ugu mahad celiyay fikirka uu curadiisa uu leeyahay lagana carbiyey dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee qaybo ka mid ah haatan ku jiraan saraakiisha la taliyayaasha, waxaana uu dhallinyaradan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay nasiibna u yeelaan una dhabar adeegaan sidii ay u dhammaysan lahaayeen kulliyadda, ayuu yiri. Taliyaha waxa uu nasiib iyo hoodi gaar ah uu u tilmaamay in saraakiisha cusub ee dalkooda dhexdiisa ku helaan dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada sida dugsiga sare, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii iyo kulliyadda tababarka ee saraakiishaba, ayuu yiri. Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Mudane Cabdikhani Maxamed Caateeye Fariid ayaa isaguna dhankiisa guul qaran kuna tilmaamay in dhallinyarada aqoon u leeyihiin jaamiciin ahay ee kusoo biiran ciidamada kala duwan ee qaranka isla markaana dalkooda gudihiisa loogu tababarayo saraakiilnimo, isla markaasina ay micnaheedu tahay halkii dibadda u raati jireen ee maanta dalkooda ku tababaranayaan ayagoona iminka noqonaya saraakiil sare. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada cusub loo carbinayo saraakiisha u jeediyay khudbad dheer oo la xidhiidha howlaha sugaya muhiimadda iyo karaamada ku jirta inta qof ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaalina, ayuu yiri. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in saraakiisha cusub loo soo carbinayo saraakiishu ay haystaan jidkii qaranka lagu ilaalin lahaa, waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri, waxaad bilaabaysaan jidka ah aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka oo ay danihiisa oo ay khatar walba u bandhigtaa. Qof aan taasi yeelaynina gardarooda ma qaato, askarna ma noqdo, waa in si yeelyeel uun, ayuu yiri. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha uu kormeer ku sameeyey goobaha hurdada, cuntada iyo waxbarashada loo diyaariyey saraakiisha dhallinyarada ah ee loo carbinayo saraakiisha, iyo xarun loo dhisay dhallinyarada shaqo qaran oo aagaasi ku taala, ayuu yiri. Dhinaca kale, gabdhaha ayaa sidoo kale uu kasoo kormeeray hab meesha ay siifanayaan nadaafadooda iyo wax waliba maadaama ay dumar yihiin. Hase yeeshee, halkaas waxaa kasoo bixi doono dhallinyaro difaaci doona mustaqbalka qaranka, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi oo kula hadlayay dhallinyaro aad u yaryar sidaad sawirka ku aragtaan. Hase yeeshee, waxaa inoo soo socdo warbixin warmurtiyeedka kasoo bixi doona kulamada farmaajo Xasan Cali ninkii lagu magacaabo Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif. Hase yeeshee, isha ku haya calan sida media oo subscribe saaro gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay.